قدوميها قدي قتاكل انت بارها قبل كسور وشير ترايد ما انت قبت ايا كهد لي حالة باردي مدعا في ماذا ومربا مركا كسيدا ميسا كسيدا ريسا يدو نديغان كبوه ليل لغسو شيغا يينو كبيرو ميشو انبيوتكو وحانو قبا غين قرم ديك ديغا لو في ديو دادك حالة دا سهل شي سلو كان ترولو ينو فافو حانون كاسي هاليس تبادن وحا دالك كوفا في عدر كداعون عالوالها اما شبانكا وداد فرابو الهيل ايو دارانتا مغالا دا بوه هودلي meelaha oo dadka ku dhalay waxa kamida xuduun talax iyo dhul kale ee waxa arag sabab ay kulliba arimo caafimaad darro biyihi oo aadi af xumaadeen la cabbi karaynin nadaafad darro xeefar badan oo iyo nafaqo darrada xeefar badan baa sababaya arrintaas lafteeda waa arrin soo korodhay u baahan xagga caafimaadka iyo dadkaas xagga caafimaadka iyo xagga nolosha in looga gudbado sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ka hadlay deeqo lacag ah oo dad muxsiniin ay ku soo sadaqadeysteen dadka ay barta daran hayso ee ku dhagan gobolada Sool Sanaag iyo Buhole waxa uu noo sheegay inay sidii loogu talagalay u gaarsiiyeen dadkaasi go'aanka ay gudigaasi ay ka gaareen qaybinta lacagta 12,000 ee Sanaag waa anigu markaa aan gacanta ku hayay lacagtaasina waxay u qaybiyeen sida gudoomiyaha Sheikh Maxamed Sheikh Cabdi Wali uu ii sheegay gudoomiyaha gudiga jaaliyada Uganda uu ii sheegay waxay u qaybiyeen sida soo socota baran waa baliga Sanaag xaruntooda ay badan tahay gudiga gudoomiyaha gudiga badan Sheikh Maxamuud Maxamed Umar waxay jiraan waxaad u dirtaa lacagta 12,000 7,000 iyo 500 oo kamid ah lacagta 12,000 aan u dirbay jiraan isla shalayba waan u diray Maxamuud Maxamed Umar lacagta 7,000 iyo 500 shalaybaan u diray waxa soo hadhay 4,500 afartii kun iyo shantii boqol ee soo hadhay waxaan ku aadiyay gudiga ka dhisan magaalada Ceer Gaabo ee Sanaag guud ah oo gudoomiye uu yahay Xasan Axmed Cabdalle lacagtaasna isla shalay baan gudiga aan u diray 4,500 ah sidaas waxaan idinku sheegayaa lacagtaasi amaanad ahayd ee annaga amaan ahaan nala ku soo dhiibay sidaasaan u gudbinay waxaan Ilaahay wadiisanayaa subhana wa ta'ala wa barta dhibaatada inaga qaado dadka qulubtooda isu soo duwo ilaahay raxmadiisa inuu noo shubo mawlid ali star tv laas aanad